kusoo bandhigi doonaa ururada ku tartamayay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Degmada Xarfo waa gareerka B. Haddaba degmada waxaa ka codaysay 4,704 cod. Haddaba codadka xumaaday ee degmada Xarfo waa 157. codadka ansaxay ee degmada Xarfo waa 4,107. Haddaba ururadu waxay u kala heleen sida tan soo socota. 1. Urur siyaasadeedka Runcad waxay ka heshay 8 cod. Urur siyaasadeedka shaqaalaha waxay ka heshay 19 cod. Shaqaalaha 19. Ururka Sincad waxa uu ka helay 1,030 cod. Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu ka helay 1,754. Urur siyaasadeedka Mideeye waxa uu ka helay degmada Xarfo 548. Ururka Mustaqbal waxa uu degmada Xarfo ka helay 654. Urur siyaasadeedka Ifiye waxa uu degmada Xarfo ka helay 4 cod. Haddaba waxaynu u qaybin doonaa xildhibaanada degmada Xarfo yaala ee gareerka B oo ah 72 xildhibaan. Haddaba urur kasta muxuu ka helay? Urur kasta waxa uu ka helay sida tan soo socota. Runcad waxa uu ka helay eber. Ururka shaqaalaha waxa uu ka helay eber. Ururka Sincad waxa uu ka helay 7 cod. Ururka Kaah waxa uu degmada Xarfo ka helay 12 cod. Ururka Mideeye waxa uu ka helay ururka Kaah waxa uu ka helay 12. Mideeye waxa uu ka helay 4 cod. Mustaqbal 4 kursi sawri raadahada. Ururka Sincad waxa uu ka helay 7 cod. raalahada xaggaasaa ku celinaya. Ururka Runcad waxa uu ka helay 7 kursi. Ururka shaqaalaha waxa uu ka helay eber. Sincad 7 kursi. 7 xildhibaan buu helay. Runcad wuxuu helay xildhibaan kama helin. Shaqaalaha wax xildhibaan kama helin. Sincad 7 xildhibaan buu ka helay. Kaah 12 xildhibaan buu ka helay. Mideeye 4 xildhibaan buu ka helay. Mustaqbal 4 xildhibaan ayuu ka helay. Ifiye wax xildhibaan kama helin. Totalka guud ee xildhibaanada waa 72. Raalahada dhammaantiin. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $5 ilaa iyo $10. Haddaba macaamiil ku shuba $5 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1,200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2,400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6,000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1 eber 1 afar gees, airtime xidig 200 afar gees,
جيس ريسيلر حديق سدح بقول أفر جيس شركة إزجارسين تسامتل أو أتكهلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو